islaanta aabaha qabo maxay kuu tahay? Ayaday weyn. Yaa? Haddii dhimato yaa dumaalaya? Yaa dumaalaya. Haddii iyada dhimataa? Tana kala dumaalaysa. Ninka koofiyad ma sito, dalad ma sito, banaankaas u taagan yahay roob baa da'aya, timihiisan hal bar kuma dhacaya. Waa mid naxariistii Ilaahay laga dheereeyay kaas. Tiga geela lagu daro, magac buu leeyahay, magacaas muxuu yahay? Cabdirashiid baa la yidhahdaa. Waxaan nin ee labada gabdhood oo walaalaha qaba, Soomaali ahaan magac baa la dhahaa, magacaas muxuu yahay? Maxamed baa la dhahaa. Sheegta gobolka ugu yar gobollada Soomaaliya. Gobolka ugu yar gobollada Soomaalida. Gobolka ugu yar gobolka Soomaalida. Gobollada ugu yar gobolka Soomaaliya waa Nairobi. Sidka inta uu geel u qaado sidkooda. Walaahi Griiga baa warku ah. Yaa. Griiga baa warku ah. Griiga baa warku qaada. He. Kaasuma yaa. Dhaqtarka bukaankiisa cunaa. Waa dhaqtar dawadii iibsaday. Macnaha dawadii bukaanka siilay buu iibsaday. Marka deyni bukaankiisa cunay bay noqonaysaa. Xagee xarun u ahayd sayidkii? Dhulbaante. Aabaha islaantu qaba maxay kugu tahay? Ayaday weyn. Hadday dhibato yaa dumaalaya? Walaalkiisa dumaalaya. Aabaha islaantu qabo diwa eedaday. Hadday dhimato yaa dumaalaya? Wixii Ilaahay calaf ugu daro. Inaad wax tuugsatid iyo inaad tuug noqotid. Ma labada hadday iisin maan inaad gacanta dhigto iyo inaad dadka. Wallaahi ma badsadeen laakiin dadka xadi lahaa. Laakiin tuugsigu ragannimaan baa. Anigu kitaabka jaamaca mobaylkaaga hadday igu kaliftaan ugu gaajoodo waa kaa xubsan lahaa. Hayaay walaa dambi ma lahayd Ilaahay cafis weydisay. Welcome Nofas. Welcome macnaha soo dhawow waan. Maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda ninkii soo dhawow u dhahday ka soo horjeeda wax kale ka soo horjeeda ma jiro. Qof aan daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayn? Qof aan daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayn? Macnaha jawaabta la raamiya. Haa. Waa maidka dee. Waa gabadha markii caadada qabto dee. Aasha waxa ku leedahay nin weligaa ma gaartid, ninkaas waa nin. Ninkaan gaarayba. Haa. Waa nin aan habeenka wada xashayno, aan wada dhalignay. Waa isgaar. Tuug iyo tuugsi. Midun uun doorbid ka dooran lahay. Tuuga doorbidaa. Ilaahay walaa qof bilaaban ma gacan warsan karo. Marka tuuga doorbidi lahaa, ninka tuuga waa wuxuu dhacayaa, wuxuu jabsanayaa, wuxuu boobayaa, waan rag ma ogtahay. Labada ay mid noqoto oo aad kala dooratid inaad tuug noqotid iyo inaad wax tuugsatid, labada kee doorbidi lahaa? Tuug baan walaa. Marka dad xoolood aad dhexi lahayd. Inaa wax xadid iyo inaa wax tuugsatid kee doorbidi lahayd? Labadaasaa lagu doorroosiinayo. Labada su'aal. Haddii aan waxaado, haddii aan tuugsamiya. Haa, kee labada doorbidi lahayd? War waa baan hadaya. Inaad tuugsatid iyo inaa wax xadidtid, labadaas hadday mid noqoto, kee doorbidi lahayd? Inaan waxado wax dhaco waliba Swiss mobilekeeda ka bilaabo. Intaan qof dhiilaa waxsii inaan waxa wey aan gaagis noqdo wax dhaco Swiss lafteeda hadeer telefikeeda ka bilaabo. Caadi ba haddana ugu bilowdayba. Tuug noqoto iyo inaa wax tuugsato kee doorbidi lahayd? Inaad tuug noqdo. Ina wax tuugsa ee bay la tahay inaan tuug noqdo ay roo. Marka tuuga doorbidaysa? Haa, tuuga doorbidaysa.